ملكيها هدول كشمر المجال درجيس الليلة إبراهيم عمر وربعين سالة هذا شيء أي واحد أي كتشوبتي إذا مو معلم تيش لا يهتك سياري قيمة كم إذا أضيع شحافة دا شار كلا هدول كشمر وحنا شلتي إلى أن إذا ما سي أي واحد أي كتشرين سيدو كلام واحد شلتي إلى أضيع شاسي أي لهاين دنا جرا رنتي وحن دريمي مركي عن وركا هلي أنا بشهد حق الله ذي اللي فانسي وحي صحة مركي هرورنتي وحنس لها دوا وحبها كسوق قادين لكن مركان أركي أباب الكتشرة إيو كيس كينو كوي هنا كأمسو وحن دريمين بشهد حق الله ذي سيدو حجر أنا أو شيء حق جيجا هرتا أرنتن شرتا نمبا وضع ما أها هرين تتك شيران كأن هيئة نمبا أباب ولايا ورنتي جرجر وجو قراعي ولها سوق عا نكاسو عن أنا كشميرة هنو دوين بيزنس لا هو جناح صدا نقف فوق قولي صدا وشيء جاي وركا وري بقولي كنت متر منو ترى صدا دركتين شميرة صدح أفر وجه هذا بين لذي صدح كم ذو اللامي وحافظوا كل دكسين مترا هل كونا أي رير كذا دكسين يهاي رير كاسو إلا حد ضاع ندلا حد لا يهال هبين وعبشاء أنسو جد بين وحسن ودوق نيو حق واجب أقف كونو ترى كحيريو ضد مسلمين وانو جرن كرنا حق ولي يهاي ترى كاغو aan jumeera inta adarka san weeyaan waxa ku jira lacag aad u badan oo sound proof aan galiyay ah oo aan cod ku dibada u bixin waana meel yar oo cod rintisa uu sheegay u bixi kara ma aha sida aan sheegana saddexda jahadood wax ka xigsan ma jiraan laakiin culad uu ninkaas igu waday muddadii aan deganaa halkan oo aad u laba sano ku dhawaad ah taasoo aad badaniga soo gaadhay hadii aad taaf lagaado haday tahay ay haday tahay in aan hantideeda la burburiyo hanjabaadil tabagal wax walba aan ninka kala kulmay hadana markii hore laama amniga runtii la kaashaday waana leega meel mariyay waana leey dadaalay ninkaasina markuu arkay in laamihi amni aan i raacsan yihiin oo uu arkay wax u jawaabo ficilkan wado ayay runtii talaabadan qaaday taasoo abaabulay dhalinyaro badan oo xaafada oo uu sheegayo in isagu maalkiisa iyo xoogiisa uu ku fangareynayo oo xitaa hadii la xiro uu leeyahay ana idinka dambeeyo madaxweynaha idin hor fadhiisinaya taasoo sheegaysa inuu adigsanaayo awood gaara waxa ay xaafadan 4 sano deganahay wax dhibaato oo runtii ninka aan ahay oo dadka neerka naga ma iman laakiin ninkaasi magac qabiil ayuu ku hadlayaa anuu reerna waan ka dhashay reerna waan u dhaxay reerna waa la deganahay waxa weeyaan de Soomaali lama kala badiyo haday social media noqoto ama isdifaac laakiin waxa weeyaan inuu ogaado in aan waxani isaga ku koobantay xaafadan uu kicinaya gudi kala soo baxday ma kale oo koortigina arrinka isku ma raacsani dhalinyaro badan baa noo shaqeysa dhalinyaro badan baa xagga amniga iyo xagga gudaha ka shaqeysa maalgelin baan sameeyay cashuur baan bixiyay laysanka waxaan ka soo qaaday dawladda sifo sharci ah u soo maray waxa weeye waxaan la mid ahay business kasto jira Hargeysa oo ganacsi ah oo madax banaan ayaan la mid ahay ma dareemay waxaan kaga duwanahay inuu jiro ganacsiyada jira ninkaasna runtii cadeymo badan baa lagu hayaa oo cod ah oo muqaal ah oo ay kala xiriiri doontaan ama soo laamaha amniga gacanta ku hayaan marka cadeynahaas oo hadhow toole markii de case ku dhinac u dhaco la soo bandhigi doono ayaa jirta leeyahay hanjabo oo leeygu hanjabo in business kan la soo galo dhalinyaro la abaabulay tiraba konton ah inay galaan oo loogu ballan qaaday in lacag la siinayo madaxweynaha la horfarsiinay lagu badbaadinayo naftooda hadii lacag la marka ay ahayd in gudida xaafadu soo sameeyaan mishinkii lagu soo galiyay Jumeera la adeegsana dhalinyaro marka la leeyahay baqina anaga idin ka dambeyna oo ilaa madaxweynaha idin geeyna taas oo runtii aan arkay waxa aad u fool xun waqtiga maanta in lagu dhaqmo oo dhalinyarada aqligooda la xado oo sheeko qabiil ama sheeko de in lagu kiciyo laba koox la kala dhexgeliyo maanta waxaan wada joognaa inay umad wada deganaato wada faraxdo la wada shaqeeyo businessku waa xor oo madax banaan yahay qabiil ma la cid ma yaqaan waxa isna waa ganacsade meherada inta ugu sameeyay in legba lagu sameyn kara laakiin waxaan anagu sheegaynaa inaan mar walba taageersanahay laamaha amniga oo wixii cabashay aanu aan qabo mar walba u gudbinayay aniga nafteyda walaal hanjabay gowaadhi bay daba gasha gurigii wala jajabiyay gowaadhidii wala jajabiyay gudaha laftarkeeda adeegsi baa dhaca in dad lacag la soo siiyo oo la yiraahdo markaad meesha gashaan falxun sameeya la socdo kii duubayay iyo kii gudbinayay mar walbana loo dan lahaa in meherada la ceebayo xagga amniga waa laga galay inamada waa la laayay inaan ciidana jiro aad u dhaawacan oo aan la wadeegay arrimihiisa dawladda oo lagu dilay iyadoo laygu soo duulay u shiri iga celi marka dhaawac la gaarsiiyay waxa kaloo jira caruur yar bal leeyahay guri baan deganayn caruurtaydii aanay nabad runtii aanan dareemin inay ku seexanayaan taasii mar walba tahay in qof la seexdo ama dadka haysto ama ciidan mar walba waayo hanjabaad telefoon hanjabaad
dabagal mid cad oo de la soo duubay intaba anoo dareensan runtii wuxuu inankaas u dilay in aan ilaahdo waan ka guuray xafada taasina wax aqal galaysa ma aha waa la wada digay wadanka waa la wada leey laakiin sida uu ii adeegsaday wuxuu wadanka xafada ma dalan anaka kale waan ka guuraysa wax kasto uu qaabanayo maalkaygu ama xoogaygu ama dawlad awood waan isticmaalayna xafada ka arado hadalkaas oo cadeyntiisa hayo oo aan ahayn waxaan afka ka leeyay laamaha amnigana aan u soo bandhigay faaxisha lagu sameeyaa faaxishadaas oo aan uga baahnay runtii cadeyn waxaan kastamarkayga ama dadka laamaha amniga aan codsanaya in ninka la dabagalo la ogaada xugtan u hayo waxaan ka mas-uul aan ugu jameeray saddex amitir ee iga horeeya albaabkayga laakiin dhibaatadan uu sheegay uu leeyahay xaafadaha la galaa waanu ka simanay xumaanta in la wada joojiyo haddii uu khalad arkayay waxaa ku waajibahayd ina uu qabto ninka aan sheegayo waxaa ku dhigsan hudheel hudheeladaasna hudheel dee aroos lagu dhigo caadi ganacsatada ah ee businessyada laga ganacsaday caadiga waxaa ii soo gudbiyay waa xadgudub waayo haddii ay tahay music laga seexan waayo hudheel kastoo hargeysa jira xaafad buu ku yaalaa hudheel samada kasoo laalaada ama loo quntay inaan dad u degin u dhowin ma jiro hudheel walba xaafad buu dhabarka ku hayaa waxaa soo dhaafiyey hudheelka deerka u dhexeeyo hal deer baa u dhexeeya ee ii soo gudbiyey aniga oo dee aada uga fog oo xataa laami noo dhexeeya xaafad inoo dhexayso waxaan dareemayaa inay tahay runtii wax aada u khaldan oo aniga gaaran lay adeegsanayo weliba uu ninkaasi wado oo aan ku celinaya aanay ahayn dadka xaafadda u dhammaystiran dad isaga iyo intuu u wato ay erika ku jiraan inta aan u farayo mujtamaca horta waxa weeyaan mujtamacayga kastamarkayga meelay joogaan daafaha dunida waan salaamaynaa tim jumeer waxaan u malaynayaa maanta uma baahna sharaxaad magacaan sameeyey waqti iyo time baa galay xaasidnimaduna way jirtaa oo runtii waxay kamid tahay guushay kamid tahay qofka marka la xaasidee la dabagalo waxaad ogaanaysaa inad qof guulaysatay tahay waxa weeyaan qofku wuxuu yahayn baa qabtaa dad muslimaan nahay dad diin lebaan nahay dad dhaqan lebaan nahay akhlaaq lebaan nahay waxaa ugu eedeynayo waxaan ka codsanaya laamaha amniga iyo mujtamaca ninka in uu cadeeyo oo haddii laygu helo iyo haddaan laygu helba midulba abaalkiisa la mariyo anoo ogaanaa laygu helayn laakiin waxaan uga fadhiyaa laamaha amniga cadeyntiisa inuu keeno sidaa anugu waan ahay xog badanoo cadeyna markhaatiyaal evidence videoyo cod duuban oo shaksi oo isagu naftarkiisa hadlaayo dhammaan macaamiishada meel kastay joogaan qofka wax kastoo laga sheego iyo wax kastoo la yidhaahdo wuxuu yahay hunbuu qofku yahay annaga mujtamacaan u shaqaynaynaa cashuur baanu bixinaa sifo sharciyaanu ku furnay laysanaanu qaadanay hudheelada kama duwani macsima samayno waxaan u malaynaya hudheelkayga waa hudheelka keliya ee shuruudda sharcigu albaabka saaran tahay xeerka laga ogolyahay dareyska xeerka laga ogolyahay diinta taasoo keentay maadaamaanu bulshadii u adeegayno oo dad aada u badan noo imanayaan oo qurbajooga oo wadamada dibadda ka imanaya oon dhaqankii wax badan ka fahamsanayn inaanu wacyigelino oo suurad ahaan iyadoo ah baan hayaa oo qofkii aan akhriya karin soomaaliga iyo kii akhrisanaya ee suuradda markii aan qoraalka qoray waa laga gaadhsiin waayo shuruudda in la fahmo laakiin suuraddaan soo dhignay in wax waliba mamnuuciya khamriga sigaarka askarta lala dagaalamo dharka qaawan wax alla wixii maandooriyaasha ciidanka in lala dagaalamo wax walba aanu mamnuucnay oo suuradda iyo qur-aan meherada koowaad ee hargeysaanah taana waxaan ka dadaalaya inaan soomaaliland darad baan ahay waddankaygii baan imi qofku markuu qurbaha joogo dee kalar baa lagu cunsureydan karaa markuu carabtan ku dhasho ku koray ingiriisna waan ka imi xaggaa yurubaba la odhan karaa waa kalar carabta waxaa la odhan karaa waddanka annagaa lagu odhanka muwaafid baa tahay se waxaa nasiib darro ah nasiib xumo ah qof gurigiisii hooyo jooga dalkiisii jooga dadkiisii la jooga nabad iyo wanaag ku dhex degan oo qof adeegsanaya magac qabiil oo aan loo dhammayn kugu bahdilaayo kuna tusaayo cunsuriyad una doonayo inuu kaaga saaro ganacsigaaga iyo businesskaaga taasoonu adag ahay waana marnaba uga baxayn magac qabiilna aanu ii isticmaali karin shaksi xun weeyaan watana dad adeegsanaya dadkaa u adeegsanayana wadariya waaxidiya ma waalan dee magaalada waa la badan yahay evidenckay soo dhigi doonaan waxaa uu sheegayna wax wari kama jiro videogii baan ka arkay ceynku u egyahayba arag hore nagama dhexayn kulan nagama dhexayn ima waanin qofka bilaadanka khaladka markaad u sheegaysa horta waxa kow ah haddii uu cabashadaasiba sax tuuley waan ka seexan weyne waxa waajib in qofka kuu yimaado kuraado waxaasaan ka cabanaya wixii gala qabo adna aad wixii ka aqbasho ama ka diido haddii aad ka diido dee laama amniga u tegaysaa saldhigyaa jira dowlad baa jirta oo qofku cabashadiisa usoo gudbi doono wax uu social media isagoona ii iman social mediada u ataagay waa ceebeyn iyo magac kadil ninkaa laga hadlaayo weli social mediada ayaan ku ogaaday siduu eegyahay cid alla cid uu ahaa siduu eegyahay ma aqaano laakiin adeegsi badan iyuunu isaga yahay dee waan la socday wejigiisa se waxa igu dambeysay waxa igu horreysay maalintaan arkay ganacsigiisu waa batrol
أنا عنتي ده شهبان يبيا لبا جنعسي يورنتي يسكون مذا ما أها هذه يعني سوق الله بترول كوح بنور الله هذه ترتم باتشري أو حوقة قف سوق قد كل عرين كرتا لكن واحد دل كسب سن إيو بترول لما أرك كلا هذه أي تهي دين أو إيه أديك سن يو يقول هاي استور دقن أما الدين أما هب ده دينت واحد وين هو دل المجالات أنا لك مذا كوح وكسب بلعب لها ككل دقن أرنت أنا دوي حنوقة وضد ليك لو أنا بظن هو دل هذا المجالات كتيرة وأنا صو وذا عامل لها أنت ويجي واحد قبل لهيد ودل هذا المجالات ودنا كتيرة وليب كوح يجي سجد ديره ساسون مغليه إنه وأنا سج وتجين قبسن وأنا الله هذا لكن أنا يسوع قد بيت ساسو عدينا سا إن القبيلة رنتي أرن كان شيء جي أنا وأنا بريري وأنا الله هي عدينتي لا مهم لي جنوان له وذا جي توس نكاس يقول لي جاي إن أنتو حافظ ملة حافظ روين وكررنا عدة سنين ونهاي وأنا إنه كنتم نين مش هجلينا وليبا كنتم كانين سدد عن لقاعد كرين ولقى بدن كرين بينو جلينا تاسو ديرون تيسكو دي دلأ أما ديني هنتي دي تشبيان أو دباتا نسي ورا دلني أردي بعقلي يستي وحدا دينا توحى أنا جم قبطه وأنا تيدي ساسان حكتنا كوهلي أو هوشي أي كوفشلنت.